helloi, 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 helloi. Helloi, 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 helloi. Bahama Bluetooth is the best video production joint today. Subscribe. Hello, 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 Bluetooth is the best video production joint today. Subscribe. Halkan aynu joogno ilaa jabuuti ina yahay hambalyaagaaga timi. Halkan aynu joogno ilaa jigjiga ina yahay hambalyaagaaga timi. Adaqtiyo hidihi baad haysataa hooyada macaan kugu soo habtay. Adaqtiyo hidihi baad haysataa hooyada macaan kugu soo habtay. Video production joint today. Subscribe. Nin hai badlo kugu habon abki dagan kiyo ilin kawan arosku habeyo oiku amirei Allah ilahe wa hati day. Anaguna tu adho ba kuniri
bal yaa kaaga timi halkan aynu joogno ilaa muqdisho irayahay hambal yaa kaaga timi way halkan aynu joogno ilaa hargeysa irayahay hambal yaa kaaga timi halkan aynu joogno ilaa garowe irayahay hambal yaa kaaga timi halkan aynu joogno ilaa jabuuti irayahay hambal yaa kaaga timi halkan aynu joogno ilaa jigjiga irayahay hambal yaa kaaga timi adabkiyo hidihi baad haysataa hooyada macaan kugu soo habtay adabkiyo hidihi baad haysataa hooyada macaan kugu soo habtay halkan aynu joogno ilaa jabuuti irayahay hambal yaa kaaga timi